madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta si rasmi ah u furay kalfadhiga 41-aad ee baarlamaanka Puntland kaasi oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay madaxweynaha khudbadiisa ayaa kaga hadlay arrimaha ay ka mid yihiin dhaqaalaha siyaasadda caafimaadka amaanka iyo xiriirka caalamiga ah waxqabadkii xukuumadiisa xaaladda abaaraha iyo sidoo kale xaaladda gobolka Sool oo isku hayaan Puntland iyo Somaliland dhanka kale waxaa kalfadhiga 41-aad ee baarlamaanka Puntland ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi oo dhankiisa ka dhawaajiyay inay Puntland sugeyso xuduudaheeda ayna diyaar u yihiin ka qayb qaadashada sugidda xuduudaha Puntland waxaan u sheegaynaa shacabka Puntland meel kasta ay joogaan inay dawladdu ka go'an tahay in Puntland laga safeeyo cadowga wajiyada badan ee duulaanka ku ah midnimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed annagoo xeerinayna dalisnimada iyo soomaalinimada waxaan marar badan ugu baaqnay maamulka soomaalidiidka inay ka baxaan xuduudaha Puntland oo ay daandaansiga iyo gardarrada ku yimaadeen hase ahaatee arrintaasi kama suuragelin soomaalidu waxay ku mahmaadaa nin aan wararka u gelin weedhaadu ma gasho waxayna tahay inay hadda garan doonaan wixii aanu ka uga digeynay waxaan rabnaa inaan munaasabaddan ku xusno uguna mahadcelinno madaxda dhaqanka ee gobolka awdal iyo maamulka jaamacadda camuud jawaabtii munaasabka ahayd ay ka bixiyeen hadalkii farakufiiq ahaa ee ka soo yeeray faysal cali waraabe kaasoo lidu ku ahaa amniga waxbarashada ardada soomaaliyeed ka soo horjeeday diinta iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliya. Madaxweyne Gaas ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda gobolka Sool iyo dagaalada u dhexeeya Puntland iyo Somaliland isagoona sheegay gobolka Sool inuu ka tirsan yahay Puntland. Mudanayaal, maanta waxaan ku jirnaa dagaal mana aha dagaalkan layna ku soo qaaday mid la mid ah kuwii aan horay u gali jirnay. Waa mid saameyn ku leh diinteenna dalkeenna jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna waa dagaal dhaafay anshaxa suuban soomaalinimada iyo jaarnimada soomaalida lagu yaqiin waa dagaal salka ku haya been argagixiso iyo isirnacayb mudanayaal gobolka Sool ma aha meel ka wada dhexaysa Soomaaliland iyo Puntland gobolka Sool ma aha gobol aan la garanayn cidda iska leh oo qolo walba markeeda sheeganayso gobolka Sool ma aha weel lagu dawarsado oo hargeysa mushaar looga raadsado gobolka Sool ma aha shandad inta diyaarad lama raaco ixtiraaf lagu raadsado oo lagu baryo tago gobolka Sool dhul iyo dadba waa reer Puntland waxaana laga xoreyn doonaa cadowga dul hoganaya waxaana u sheegayaa shacabka gobolka Sool kuma noolaan doonaan colaad, ciilqab iyo xabsiga maamulka hargeysa haddii Alla idmo. Kalfadhigan maanta ka furmay xarunta baarlamaanka Puntland ee magaalada Garoowe ayaa noqonaya kalfadhiga 41-aad oo ay yeeshaan xildhibaanada baarlamaanka Puntland waxaana kalfadhigan maanta soo xaadiray mudanayaal gaaraya 65 mudane waxaana la filayaa maalinta birriya inay mudanayaasha baarlamaanka Puntland ka doodaan arrimo dhowra. Jaamac Ciise Maxamuud, Star TV, Garoowe.